waxaa maanta si ballaaran looga xusay degmada ceelfine gobolka sanaad xuska sanad guuradii 2018 May ee kasoo wareegtay maalinka xornimada kala soo noqotay somaliland soomaaliya oo ay soo agaasimeen maamulka dowladda hoose degmada ceelfine waxaa goobta ka hadlay cuqaash waxgaradka haweenka iyo maamulka degmada oo dhammaantood bahambalyo u diray shacabweynaha jamhuuriyadda somaliland ilaahay baa mahad leh waxa weeye maanta waxaan u taaganahay innagu cidna kuma duulayno cidna maagi mayno qaranimadeenna somalilan shucuurteennu inu muujinaynaa waxaynu kaloo muujinaynaa innagu inaynaan cidna nibcayn mid derisinala ah mid inaga fog iyo mid inoo dhow inaynaan cidna nibcayn baynu muujinaynaa qaranimadeenna aynu muujinaynaa munaasabaddan 18 May ee aynu maanta halkan isugu nimi waxaan salaan iyo hambalyo u soo jeedinayaa marka hore salaan kaliya laaba madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi madaxweynaha madaxda ka hooseysa ilaa iyo madaxweyneheenna maanta halkan inala fadhiya oo ah guddoomiyaha degmada ilaa inta ka dhexaysa ee madax iyo majabaleh waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha sharafta mudan ee deegaanka degmada ceelef weyn ee maanta halkan isugu soo baxay munaasabadda shacabweynaha reer ceelef weyn ee munaasabaddan bilan ee boqran isugu soo baxay iyagoo maalintii qaranka aad u weynaynaya xusaya korna u qaadaya jasaakum allahu khayra wa khayra jasaa baan leeyahay iyana halkan waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada dowladda hoose iyo maamulayaasha wasaaradaha oo hawshan qiimaha weyn leh ee qabanqaabadan sida fiican loo soo habeeyey maanta waa maalintii qaranimada jamhuuriyadda somalilan ee 1918 May magaalada burco ay ummadda somalilan ku go'aansatay inay ku noqoto shacab madax bannaan oo dowlad leh ee 30 sano oo ka soo wareegtay maanta waxaaynu ku maaloonaynaa nabad horumar iyo midnimo waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn waa maalintii qaranka waa maalintii calanka somalilan waa maalin lagu qaaliya waa maalin u baahan in la wada ilaashado ciidda iyo calanka dhammaantiina aad baan idinku mahadnaqay dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaan uga hambalyeynayaa maalintan qaran ee 18 May waxaan kaloo uga hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha degmada ceelofeyn oo u horreeyaan maamulka degmada ceelofeyn madax dhaqameedka dhallinyarada haweenka wasaaradaha kala duwan ee dowladda ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin dhammaantii waxaan leeyahay hambalyo halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi goliisa wasiirada labada gole qaran ee ah golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka somalilan saddexda xusbi qaran madaxdooda aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan kaloo aad u salaamayaa anigaan hadalka badinayn waxaan aad u salaamayaa ciidamada qaranka somalilan ha noolaato somalilan ha noolaato somalilan ha waarto idina noolaada saaxiibayaal maanta waa farxad waa farxad somalilan oo dhan bay nala qabtaa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer somalilan gudaha iyo daba meel ay joogaan waxaan salaamayaa golayaasha qaranka waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaan salaamayaa bala saaxabka gobolka oo aanay la'aantii aan noo sura gasheen xafladda quruxda badani dib waxaynu maanta xafladdan isugu nimi 2018 May ka soo wareegtay la soo noqoshada xorriyadda jamhuuriyadda somalilan
la soo noqoshada xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa loo soo maray dhif fara badan waxaa ka horeeyay la soo noqoshada abuuristii ururkii dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa ee SNM loodha jiray oo dhalay xurriyaddanaynu maanta u dabaaldegayno Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato ha jirto ha joogto cadawgeedu ha jabo heer cilmi fara u noolaadaydna bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha reer ceelafweyn ee sida qiimaha leh xamaasada leh qiirada leh ugu soo baxay maanta 2013-kii ka soo wareegtay 18-kii may 1919-kii burco lagu saaray calanka soomaaliland maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay waa maalintii weyneyd waa maalintii qarankeenna waa 18-kii may waxaynu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan shacab weynaha jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan shacab weynaha ku dhaqan gobolka saraag iyo ka degmada ceelafweynba waxaynu hambalyaan iyo mahadnaq u jeedinaynaa madaxda qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka golayaasha qaranka ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda soomaaliland hambalyo hambalyo hambalyaayeen cabdiraxmaan ibraahim jaamac star tv elefi dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed